بسم الله الرحمن الرحيم. waxaa maantay noogu soo gabagaboobay magaalada Nairobi hotelka Crown Plaza shirkii sida joogtada ay u yeelan jireen xubnaha guddiga farsamada federaaleynta maaliyadda dalka oo ah guddi soo jiray 6 sano ee ugu dambeysay shaqooyin badan ka soo qabtay arrintaas guddigu guud ahaan waa guddi technical oo guddi farsamo weeye arrimahaas federaaleynta maaliyadda si farsamay uga doodaan waxa dhisan golo wasiiro oo iyaga ka dambeeya oo wixii ay soo jeediyaan ay u gudbiyaan oo go'aan ka gaara shirkan hadda oo socday 3 bisha ilaa iyo maanta uu soo gabagaboobay wuxuu ajandaha ugu muhiimsan ahaa shirkan hadda la isugu yimid oo ay ka soo qayb galeen 30 xubnood oo ka kala socda dawladda federaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ajanduhu wuxuu ahaa in ay guddigu soo jeediyaan formulo ama qaacido lagu qaybsado deeqaha dalku uu helo guddigu ka dooday waqti badanna uu galiyay meesha ay gaarsiiyeen hadduu alla idmo waxay ku heshiiyeen inay isugu yimaadaan kulanka dambe oo ay u bandaan doonto bisha 12 December inuu noqdo waxyaabaha guddiga shirkan aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahay in la sameeyay 5 guddi hoosaad oo shaqada hoos u sii daadajiya oo si farsamaha shaqooyinka gooni u sii qaybsada oo guddiga dakhliga iyo guddiga warbixinada iyo guddiga miisaaniyadda guddi cilmi baaris iyo dabagal shaqooyinkaas iyo work plan-ka iyo guddi maamul 5 guddi hoosaadyana waa lagu heshiiyay inay sameysmaan iyadoo loo raacayo xubnaha guddiga iyo meelaha ay ku kala habboon yihiin inay shaqada guddigu wada ay qabtaan